xildhibaan ayuub ismaaciil yuusuf ayaa maanta qaatay shahaadada diiwaangelinta guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka guddiga diiwaangelinta musharaxiinta ayaa guddoonsiiyey shahaadada xildhibaan ayuub oo isku soo taagay tartanka loogu jiro ku-xigeenka labaad ee guddoonka golaha shacabka oo loolankiisa uu aad u adag yahay sannadkan xildhibaan ayuub ayaa sheegay in isaga oo kaashanaya khibraddiisa in bulshada uu ugu adeegi doono xilkan haddii loo doorto waxa uu ka dalbaday xildhibaanada golaha shacabka in codkooda ay ku taageeraan si uu wax badan ugu qabto xilkan uu isku soo taagay. Bismillah, alxamdulillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta taariikhdu tahay 24-aad bisha 4-aad. Waxaan soo gaaray xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si aan iskaga diiwaangeliyo musharaxnimadeeda guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka. Waxaan guddoomay shahaadada musharaxnimo. Runtii guddiga doorashada ee golaha shacabka oo guddoomiye Cabdirasaaq hogaaminayo iyo xubnaha ku jira waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dadaalkii arrintaa ka muujiyeen iyo sida ay noogu fududeeyeen shaqadaas wanaagsan. Runtii waa garan kartaan baarlamaankan waa baarlaman kala bar haddaanan dhihin intooda badan ay dhalinyaro u badan yihiin. Waa baarlaman ay soo xaadireen dad yow kala duwan, runtii dhalinyaro badan oo saaxiibaday ah oo baarlamaanka soo galay si loo helo guddoon ayaga si gaara u matalo oo xubin ka mid ah saddexda guddoon qayb uga noqda in la helo. Middaas waa mid igu kaliftay. Runtii khibraddeeda iyo aqoonteeda waa mid aan leeyahay oo 12 sano u dambeysay aan hay-adaha dowladda kala duwan ka soo shaqeeyey oo ugu dambeysay inaan senator ahaa aqalka sare. Runtii cid kasta oo magacayga iyo muuqaalkayga taqaana saaxiibada baarlamaanka soo galay waxaan rabaa inaan ka codsado in codkooda i siiyaan. Maanta waxaan si sax ah u guddoomay shahaadada musharaxnimada. Insha allah waxaan rajeynayaa inaan haddii aan ku guuleysto xilkaas aan qayb weyn ka noqon doono habsami u socodka shaqooyinka baarlamaanka iyo ilaalinta shuruucdiisa. Runtii hay-addanna waxay noqon doontaa hay-ad awood u leh inay qayb ka noqoto ilaalinta dastuurka dalkan oo runtii howlo badan na hor yaallaan. Waxaan rajeynayaa insha allah howshaas inay si kheyr ah oo guul ah noogu dhammaato. Xildhibaan ayuub oo imanka ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa baarlamaankii 10-aad ka mid ahaa senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.